شاقي بلنا صوبوغ مرغور عندها كوغن عيو دوكانكا بلنا بلونا بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا لوحد كسو دواتان وريسي قارة او انو لي لنينو قدوم ياها بارلمانكا دولت قبلتكا قلمدوك دكتر محمد نور قعل او انو كبو قرني حافيسك وكتكين ياهي مقالة لو سمريب قدوم يا ادبان كاقم هاد اني امركا هوري ان وريسي قاد نقا اقلاتي ان ادقو وقت لو جوغو حالتونا اي مارك تاي ولي hawshi ay qabiye ku tahay een waxaan ku weydiinayaa bal waxaad ka warantaa een gudiga hadda doorashadiisu dhacday ee khilaafaadkii waxyaabaha soo kale dad ka muujiyeen bal nidaam caynkee ayaa lagu soo dhisay bismillaahir rahmaanir rahiim xasan cadde waa mahadsan tahay baahda Somali Cable na waa salaamayaa adiguna ku soo dhawow galmudug iyo madaxtooyada caasimada dhuusa mareeb su-aashaadii haddaan usoo laabto guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa la magacaabay sagaal iyo tobankii bishan baarlamaanka ayaa ansixiyey oo cod aqlabiya ku ansixiyey waxaana soo jeediyey markii hore guddoonka baarlamaanka dastuurka iyo xeer hoosaadka u yaala dowlad goboleedka galmudug ayaa tilmaamaya qaababka loo doorto guddiyada kadib markii guddoonku soo jeediyo oo uu ansixiyo fadhiga baarlamaanku guddigu waxay iska dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen kadibna waxay gudagelayaan hawshii loo igmaday baarlamaanku u xilsaaray 19-kii ayaa la ansixiyey waxay shaqaynayeen 20-kii 21-kii oo shalay aheedna waxay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen kadibna waxay soo saareen jadwalkii doorashada maantana waxay bilaabayaan diiwaangelinta musharixiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka marka habkii iyo brosijarkii loogu talagalay oo dastuurka iyo xeer hoosaadku ay qorayeen ayay soo mareen guddigaasi laakiin waxaa hadda aada mooddaa in khilaafaad uu ka taagan yahay iyadoo guddigii hore uu jiray markii guddoonka baarlamaanka la dooranayay guddigii hore jiray ninkii guddoomiyaha ahaa iyo guddigoodii ayaa maaragtay soo laabtay qoladan kaloo oo ahlusuna waljamaaca ka socotayna shantoodii xubneed ayaguna waxay ku doodeen baa la yidhi haddii markii hore ninkaanu guddoomiye hore u ahaa markaan waa in annagana la siiya ayay yidhaahdeen arrinta noocaas oo kale ah seed u arkayseen waa mahadsanta xasanow su-aashaas waxay u laabanaysaa baarlamaanku oo shala qaatay fadhigiisii saddexaad fadhigii koowaad ayuu wuxuu ku go'aamiyey baarlamaanku inuu mid yahay aanu xisbiyo iyo kooxo kale ahayn go'aanadiisana uu ku qaadanayo habka aqlabiyadda uu tilmaamayo sharciga dastuurka iyo xeer hoosaadka galmudug sidaas darteed ayaa guddigii horena lagu magacaabay oo ku doortay guddoomiye guddoomiye ku-xigeen guddigii hadda doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna ay guddoomiye guddoomiye ku-xigeen ku doorteen marka habka la raacay ama baarlamaanku raacay ayaa habkaas aheyd marka galmudug intii dib u heshiisiisu socotay ama xulitaanka xildhibaanadu ay socdeen ama guddiga farsamada iyo ay shaqaynayeen dowladda federaalku dhismaha maamulka ay soo wadeen ayaa jirtay in si loo qanciyo dadka reer galmudug oo qolo walba ay uga qayb gasho proceska in qolo walba wax la siinayay ama lagu socday waxa loo yaqaano habka xeer jajabka ama in laysu tanaasulo laakiin mar haddii baarlamaankii lasoo xulay oo la keenay kooramkiisa oo dhammaystirmay xubnihii 89-ka ahay ay fadhigii koowaad kasoo qayb galeen guddi iska doorteen
ninka ugu daaweyn oo hoggaamiyay, kadibna gudoon sharciya loo doortay, gudoonkiina ay xilka la wareegeen. Wixii ka dambeeya baarlamaanku wuxuu u gudbay inuu ku shaqeeyo sharciga iyo procedure-ka u yaallo, kana gudbo qaybihii hore ahayd xildhibaanadii ka yimid qabaa'ilka ama ka yimiday kooxaha siyaasadeed, inuu inta ka gudbo hal tiim uu noqdo, hal baarlamaan uu noqdo, hal guddoon uu yeesho, guddi kasta uu magacowdana uu habkaas ku shaqeeyo ee procedure-kaas. Marka xubnaha ka maqnaayay guddigii aqlabiyay ku joogeen, laba maalmood ay sugayeen inay kasoo qayb galaan. Markay kusoo qayb geli waayeen, annaga ka guddi ahaan way noo soo gudbiyeen. Annagana sida sharcigu uu dhigaayo waxaan u gudbinay inay shirka ka qayb galaan, hawshina loo igmadana ay wax ka qabtaan ama istiqaalad ay keenaan si loogu gudbiyo baarlamaankii, oo xubnahaas loo bedelo oo xubno kale ay u yimaadaan. Marka arrintu saasay ku dhacday. Laakiin ma moodaa weli xeer jajabkii inuu taagan yahay oo macnaha la doonayo sidii shalay ayba 20-ka xubnood loogu ogolaaday ayaga, haddana guddigii laftirkoodii markii la dooranayay sidaasoo kale dad loogu ogolaaday oo aan la dhihin ahlusunno iyo qolo kale iyo waxba iyadoon la dhihin aan markii horeba lagu salaynin in la dhegaysto cabashadooda xubnaha shantaa oo ka baxay iyada laftirkeeda soo mid meesha ku jirta soomaa. Xasan, horta waaba dhegaysano. Markii guddoonka la doortay, hawshii ugu horeysa oo bilaabay waxay ahayd wadatashi dhammaan musharixiinta iyo daneeyaasha siyaasadda galmudug aan u yeernay. Waxaan u yeernay madaxweynayaashii xilka musharixiinta u ahay, waxaan u yeernay musharixiintii madaxweyne ku-xigeenka, waxaan u yeernay wasaaradda arrimaha gudaha oon la tashanay oo broseskii hore noo daadihinaysay, waxaan la tashanay guddigii hore laftikooda doorashada guddoonka sameeyey, waxaan la tashanay ahlu sunna waljamaaca oon ugu tagnay xaruntooda oo muxuu ahay na soo dhaweeyey oo noo ballan qaaday in baarlamaanku uu mid noqdo, nagala shaqaynayaan, xubnaha baarlamaankuna ay siman yihiin, maanta kadibna ay mid yihiin. Guddigana aan kala tashanay iyo broseska iyo habka doorashada loo gelayo iyo aragtida ay ka qabaan, dhammaan markaan isku raacnay oo baarlamaankii la bilaabay hawshiisii, ayaa xubnaha qaar waxay yidhaahdeen anagu haddii aan guddoomiyahana la siinaynin kama qayb gelayno. Marka guddoomiyaha sida la og yahay sharci uma laha guddoonku inuu magacaabo. Waxaa ku qoran oo noo qoran xeer hoosaadka guddi kasta oo baarlamaanku magacaabo inay guddoomiye ku-xigeen iyagu dooranayaan. Marka intaan tii ka leexanno ma samayn karno wax la yidhaahdo xeer jajab. Haddaan hadda xeer jajab ku bilowno baarlamaanka galmudugna, haddee dowladnimadii iyo maamulkii iyo wixii meeshay ka baxayaan mar kastaba waxay noqonaysaa xeer jajab in lagu socdo. Marka baarlamaanku wuxuu ku qasban yahay in uu raaco sharcigii maalintan ku dhaaranay laga soo bilaabo dastuurka galmudug, inaan u hoggaansamayno kana horumarinayno danta dalka iyo diinta iyo dadkaba middayna ayadana aan ku shaqaynayno. Marka kama leexan karno sharcigii nagula soo dhisay, ku dhaaranay, naloo igmaday, dadka reer galmudug ay loo igmadeen. Mar haddii laba bayaan baa soo baxday, midna wuxuu ka soo baxay ahlu sunna waljamaaca galmudug, sida sheekh maxamed shaakir oo kale ayuu ka soo baxay oo laleeyahay haddaan sidaan loo samaynin kolleyba kama qayb gelayno, oo arintaas ay yidhaahdeen. Midna wuxuu ka soo baxay madaxweynayaashii musharixiinta ahay oo afar ah ayuu ka soo baxay oo tartanka geli lahaa. Bayaanada noocaas oo kale ah ee lagu diidan yahay guddiga, maxaad ka yeelaysaan? Horta xasanow, hadda waxaan kasoo gudubnay marxalado badan. Hadda arrinta doorashadu waxay ka dhexaysaa musharixiinta iyo baarlamaanka. Marka musharixiinta iyo baarlamaanka markay ka dhexayso, baarlamaanka oo mas-uuliyadda doorashada iska leh, oo isaga codka laga rabo, diyaarinta doorashada laga rabo, waxaan wada tashi la sameynay waqtiga ay rabaan doorashada musharixiintu, habka ay u rabaan,
waxa ay ka cabanayaan haday jiraan dhamaan waan isku raacnay waan isku waafaqnay kuwa warqada soo saaray shalay waa kala tashanay waqtiga waqtigii ay sheegteen ayagu oo waliba ay yiraahdeen waqtigaas aha munaasab noo ah oo aan raalli ku nahay inaan doorashada galno waqtigaas laftikiisaan qabanay oo jadwalka ku salayna kow iyo labaatan ma qaban gorgortana la galay qolana waxay qabsatay saddex usbuuc qolana laba usbuuc qolana hal usbuuc aan rabnaa yiraahdeen markii ugu dambaysay waxaan isugu nimiday laba asbuuc oo kasoo bilaabanayso maalintii la doortay guddoonka baarlamaanka iyo maalinta la dooranayo madaxweynaha shalaa ugu dambaysay kulligood waa isla hadalnay nimanka xalay bayaanka soo saaray waxaana ku heshiinay in maalinta khamiista ee 30ka bishu ay tahay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay dhacdo sidii ayagu ay codsadeen oo ay ballan qaadeen ayaan ugu samaynay marka ma filaayo cid dambe oo u heli karto marmarsiimo ama sabab aysan doorashada uga qayb gelin inay jirto musharixiintuna 3 iyo 4 iyo 5 toona ma ahan waa ka badan yihiin maanta iyo berri ayaana la ogaan doonaa inta isdiiwaan geliso marka qofkii asagu inta xisaabtamay ama calculation sameeyey damcay arkay inuusan ku guulaysanayn ama ay wax kale usoo baxeen waa dhihi kariya anigu waa ka haray laakiin looma raadin karo marmarsiimo sabab loogu raadiyana ma jiriyo xasanow marka jadwalkan la soo saaray marna lagaba laabanayo cid kastoo diida taa miyaa hadalkaada jadwalka la soo saaray baarlamaankuna shalay waa ansixiyey fadhigiisii shalay oo ku guntamay 6 iyo 6 xildhibaan ay kasoo qayb galeen ayuu jadwalka ku ansixiyey sidoo kale dhammaan musharixiinta hadda joogto uu samareeb ku sugan waa ansixiyeen ama waa accepti gareeyeen jadwalka cid wax ka qabtana ma ay jirto marka sabab kaloo loo heli karo hebelaa diidan iyo hebelaa waafaqay ma jirto maadaama baarlamaankiina uu ogol yahay doorashada musharixiintiina ay diyaar yihiin oy taagan yihiin oy joogaan musharixi asagu tanaasulayo wuu tanaasuli karaa marka uu baarlamaanka yimaado uu tanaasuli karaa ka hore uu tanaasuli karaa way u furan tahay kii inta xisaabaad isku darsado arka asagu inuusan brocedureka marin ama ka baqa kharashka lagu gelaayo oo laga rabo musharaxa wuu iska tanaasuli karaa marka maybe qaarkood inay marmarsiimo kale u raadinayaan laakiin anigu uma hayno ka baarlamaan ahaan brocedureka aan soo marnay guddigii markii la ansixiyey baarlamaanku uu ansixiyey xataa guddigu keligiis iskama soo saarin guddigu markuu soo saaray jadwalka waxaan u yeernay shalay baarlamaanka baarlamaankii oo dhanaa isku yimiday cod aqlabiyada oo 6 iyo 6 ahay ku ansixiyeen 6 iyo 3 ansixisay 3 ka aamustay cid diiday xataa ma jirin markii codka loo qaaday 6 iyo 3 xildhibaana ansixisay 3 xildhibaana ka aamustay laakiin xaqiiqada jirta awood gaara aad moodaa inay magaalada ka jirto adinkuna guddoomiyaha tahay madaxweynena waa la dhisi doonaa sideed u malaynaysaa in looga bixi karo muxuu ahay awoodahan hadda magaalada ka dhex jira aada ogtahay adiguba oo intaas broseska soo jiitamo oo 7 bilood uu soo socdo maantana meeshoodii taagan macnaha sideebaad u malaynaysaa ka guddoomiyaha in looga bixi karayo xasan waxay ila tahay awoodahaas dhan horta waxaa hadda kulmiyo matalo baarlamaanka galmudug madaxweyne madaxweyne ku-xigeen waa usoo socdaan hadduu alla idin sababta loo sameynayo maamulka oo 7 bil loo fadhiyey waxay ahaydba in awoodahaas kala duwanood hadda sheegtay laga baxo oo hal awood oo dowladnima iyo maamula laysugu tago sidaas darteed baarlamaanka ayaa dhammaan matala awoodahaas baarlamaanka ayaana mas-uul ka ah maantay inta laga dooranayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inta ka horeyso marka ma filaayo cid kaloo ama awood sheeganayso ama baarlamaankaas dhahayso kuma qanacsanin inay jirto laakiin dhinaca oo doorashada qofkii wax ka sheeganayo ama wax ka tabanayo baarlamaanka laftigiisa diyaar u ah annagaa halkan wadatashi ugu yeernay 24 saac aan u joognaa inaan ka shaqayno baarlamaanku hadda kulligiis doorashada ku mashuulsan yahay cabasho kastoo timaado kulligood waxa weeyaan waa guddiyo waxay ka shaqaynayaan amnigii doorashada waxay ka shaqaynayaan broseskii iyo maamulkii doorashada waxay ka shaqaynayaan soo dhaweynta martida iyo
casuumaadda muxuu ahay dadkii ka soo qayb geli lahay doorashada. Marka ma filayo in cid hadda diidan inay doorashada tagto. Bilmunaasaba ahlu sunna waa ka qayb galeen doorashadii guddoonka, qaybay ka ahaayeen baarlamaanka, qaybay ka ahaayeen, ilaa hadda qaybay ka yihiin. Shalay qaar ka mid ahaa joogay oo muxuu ahay baarlamaanka ka soo qayb galay, maanta shirka baarlamaanka waa ka soo qayb galayaan. Marka iskuma xirna anagu, waxaan leenahay baarlamaankii sida aan ku ballannay midow noo yahay, shaqadiisa wataa, hawshiisa way soo baxaysaa. Intii ka horeysa marka inta madaxweyne ka imaanayo way iska jiri karaan dad aba shaqo qaba. Kalsoonida darada laga qabo in boob uu dhaco oo ay ku celceliyeen oo warqadooda ku qoran tahay, bayaankooda ku qoran tahay, sidee baad loo qancin kartaa? Xasano, waxay ila tahay meediyaha iyo adinka dhammaantiin waad joogteen doorashadii guddoonka. Wax booba iyo wax qaladaad oo ka dhacay ood qorteenna ma aynan arkin saxaafadda. Marka haddana kama duwanaa tan madaxweynuhu marka marmarsiimo iyo sabab ma noqon karto inuu boob dhacaan ka cabsanayna, maadaama horeba aan loo soo arkin, haddana sabab uu ku dhaca ma jirto. Annagana waxaan u ballan qaadnay qaabkiina loo doortay oo caddaay oo xurta iyo xalaasha ahay in loo qabanayo sidii oo kale iyo mid kasii fiican. Marka sabab loo aamini waayo baarlamaankii oo cod laga rabo asaga ma jirto haba yaraatee. Haddii shalay marmarsiimadu ay ahayd faragelin kalaa jirto iyo dad kalaa jiro iyo dowladaa jirto iyo ebelobaa jirto, maanta mas-uuliyaddii waxaaba qaatay baarlamaanka galmudug. Ay ayagu doorteen oo ayagu isu keensadeen oo ayagu kalsoonida siiyeen. Marka sabab ay baarlamaanka intuu uga tagaan cid kale loo eedeeyo ma jirto. Baarlamaankiina wuxuu diyaar u yahay inuu arrintii ka shaqeeyo. Aad aad umaadsan tahay kaaga mahadcelinayaa wareysigaasaana siisay. Galmudug waxaad ogtahay inay soo martay 4 sano oo kala qoqob ah, cadaado, dhuusamareeb, marba meel lagu shaqaynayay, dhibaatooyin badan ayay soo martay. Waana markii labaad. Rajo intee le'eg ayaad ka qabtaa in galmudug noocaas oo kala qoqobkii ah inay timaado dareen caynkee ah ayay ku gelin kartaa? Xasan, waa mahadsan tahay. Ma filayo dadka reer galmudug dhibaatada ay soo mareen iyo waayo aragnimadii ay ka kasbadeen iyo maantay aqoonta ay u leeyihiin inay aqbali doonaan inay galmudug waddadii hore ku laabato, inay galmudug dib khilaafaad ragaadiyay ay ku laabato. Dadkuna diyaar uma ahan hadda, baarlamaankuna diyaar uma ahan. Wixii ay soo mareen inay hore u socdaan ayay diyaar u yihiin. Marka arrintaas ma rajaynayna. Waxaan rajaynaynaa galmudug mid ah oo hore u socota oo dadaalkii lasoo waday 7 bilood oo laga cabsanayay in galmudug khilaafka ay ku laabato in laga faa'iidaystay, horena loo socon doono. Arrintaas ayaan rajaynaynaa. Ugu dambeyntii waxaa tahay nin doctor ah, aqoon leh, maantana wax badan oo experience ah ama khibrad ah usoo leh maamuladii, maamul kala duwan ama xagga siyaasadda. Galmudugna in badan ay macnaha ku taamayso inay hesho aqoontaasi dad kale, maadaama ay ku taamayso. Maxaad u jeedinaysaa dhinacyada kala duwan ee galmudug ee maanta doonaya inay ka wada faa'iidaystaan maamul ku yimaada nidaam cadaaladi? Waxaan u baaqayaa dhammaan dadka shacabka dowlad goboleedka galmudug, ciidamada dowlad goboleedka galmudug, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka, siyaasiyiinta, inta kale muxuu ahay reer galmuduga federaalka ka timid ee maanta halkan ku sugan, hadday ahaan lahaayeen xildhibaano, senatarro, siyaasiyiin kale, madaxda dowladda federaalka, in galmudug loo hiiliyo waqti kala guura oo adag ayay ku jirtaa. Dhibaato badan ay kasoo baxday in maanta loo hiiliyo doorashada iyo dhammaystirka dib u heshiisiinta iyo maamulkana la dhammaystiro, loona guntado sidii meesha looga qaadi lahay galmudug. Gaar ahaan waxaan usii baaqayaa ganacsatadu inay qayb ka qaataan dib u dhiska iyo dib u noolaynta iyo dib u shaqaalaynta galmudug, si galmudug ay uga baxdo dhibaatada. Waxaan rajaynaynaa inta wax tabanaysa ama wax cabanaysa inay u tanaasulaan in galmudug dhibka ka baxdo, in galmudug ay dowlad iyo maamul iyo kala dambayn hesho,
انتها اني قدام قدان كسو بيران بروسيسكا هادي مانتي فرصد ايا جاكا وايان بريه كهليان هادي مانتي وحكي لميه بريه على دميستيريا هادي مانتي اي وحتبان ايا بريه تباشدك بيحي دونان اني اتنازلان تنتا قود قل مدوك ايا نقو باقيا way haddii ma santahay in dr maxamed nur gacal kutubiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug oo aan xafiiskiisa in ku yaala in magaalada dhuusamareeb aan kula kulmay aad baan kugu mahadcelinaya wareysigaasi aad nasiisana waa kaaga mahadcelinaya hormuud ADSL balaas waa adeeg cusub oo ku sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada qaraabada ama aad ku fulin karto